شعب كونو الحرياه قحوتيغ دادا بي قبل كوقوي بريدالك كينيا غارهان حرد قحوتيغ حقا دير ايا صفاف دير دير اوغو جرا قادة شادا غرام كراشين كاها إلا سيا قحوتيغو كجرا قودهان حروينك قحوتيغ دادا بي اي بحسا هيدا WFB او دانكا عنا بحنتا يو اديق قبان بجكولا او قابل سن حرياه دادا خورانتي بشي انكسو قدبنا اياي هيد markii hay'adda WFB oo sheegtay in dhaqaale yari soo wajahday awgeed ay u dhintay gram crashinka ee qaxootiga la siiyay oo markii hore ahaa 180 balse hay'adda ay ka dhigtay 160 halka dhinaca kale hay'adda ay yareysay lacagaha bamba jikula oo ah guna lacag ah oo la siiya dadka qaxootiga ah oo ay ku kabtaan raashinka ay ka helaan WFB kadib markii la yareeyay raashinka iyo sidoo kale lacagaha bamba jikulada ayaa waxa qaxootiga soo wajahay culaysi aad u weyn oo dhanka nolosha ah gudoomiyaha guud ee xarada qaxootiga xaga dheer qaliif dhuubo jeele ayaa ka warbixiyay sida ay saameyn ugu yeelatay dadka qaxootiga ah guud ahaan adeegyada samafalka ah ee ay ka heli jireen hay'adda WFB oo waayidii ugu dambeeyay hoos u dhac ballaaran laga dareemayay runtii arintaas ayada ah waxaa ka dhalatay saameyn xoog badan waayo qaxootiga waxay ku noolaayeen kaliya waxaan dhihi karaa baaba jakuladaas ahayd sababtoo ah 180 ayada kaafinaysa dadka wax yaroo dadku waxay ku dirsan jireen un kaabitaan ah marka taa ayada aad bay ugu liidataa qaxootiga aad bayna loo saameysay wax badan oo aan dareemi inay labarkow ka tahay waan gartay marka maxay ku qabsan jireen dadka oo aad leedahay hadda meesha ayay ka baxeen oo ay ku soo iibsan jireen markii hore waxay ku iibsan jireen dadka markay soo adeeganayaan in yaroo lacag aan ninkii helo iyo intaa ku darsado raashinkiisa bishaas waa mustakafi buu ahaa maanta wixii ma jiraan meesha wixii bay ka baxeen haddii ma aqaano saameyntay dhalin doonto laakiin waxaan dareemaynaa saameyn xoog badan inay nagu reebi doonto aad iyo aad waa filaynaa inay jiraan iyo in ka badan oo weliba qoysaska inay dumaan halis tahay inay qoysasku dumaan baa halis loogu jiraa sababtoo ah dadka biil yar oo fiican waxay isla barteen wanaagsan oo kab yar u baahan wixii hadda meesha ka baxeen in rag iyo haweenka iska hor imaan doonaan waa waxaan shaki nooga jirin marka aad baan u dareemaynaa dhibaato weyn waxaan u sheegaynaa dadka aanan fahamsanayn bamba jikulada iyo garaamka la jaray garaamka la jaray horta waa raashin la yareeyey wuxuu ahaaba hadduu saliid ahaa hadduu bur ahaa hadduu wax adigu boordi ahayd haddii saliid ahayd oo la yareeyay horta garaamka la yareeyay bamba jikulada markaan u soo laabanay bamba jikulada waa lacag xeryaha dhadhaab hadda waxaa marba marka ka dambeysa soo gaaraya qaxooti aad u tiri badan iyadoo qaxooti hor leh uu kaamka kusoo biiraya maalinba maalintii ka dambeysa ayaa in gargaarkii ay heli jireen uu hoos u dhaca ay aqabad xoogan ku tahay sida uu sharaxayo abuubakar sheekh xuseen oo ka mid ah gudoomiye xaafadeedka ku nool xeryaha dhadhaab ka cusub ee soo galootiga cusub ee soo gelaya kaamka maalin hore sanadkan dhexdiisa bilihii hore waxaa la diiwaangeliyey dad aad u tiro badan baa maxaa la siiyey boonno ay raashinka ku qaataan raashinkii baa inala qaataana waxaan ka ahayn bamba jakula ma ayna gaarin weli lama tiro koobin laakiin wax borofayn leh lagu sameeyey waa macnaha raashin qaadka ayaa loo fasaxay WFB raashinka way qaataan dadka ayaga ah waa dad aad u tiro badan kaamka unbaa iska dhexgaleen guri ma leh meel la dejiyay oo boos ah ma leh xeraduna way buuxdaa markii hore ay buuxday xeradu haddana kumanyaal ayagoo ebaa lagu daray dadkii marka waxay iska daasan yihiin meelihii qashinqubyadii jidadkii meelihii biyaha laga dhaansanayay meel la kala istaagaa la caafimaad darraa ka dhalatay daacuunkii baa iska soo noqonayo bamba jikula 189 noloshiisa bamba jikula way maxaa u sababa garaamka aan ka qaadanno meeshan hadda aan ka hadlaynay raashinka la qaato xataa raashin ummaddu ay cuni karto ma aha waxaa la qaataa moordi waxaa la qaataa markii ugu roonbaa maxaa lagu daraa bahashan aan dhahanno qamadida burwarkii jooji mardhaxdan ee marbaa bariis la qabqaadani jiray wixii oo dhan waxba kama jiro moordi oo qallalan oo in yar ah oo macnaha haddaad karisid maxay u baahan tahay kharash kale fara badan in lagu daro maalin lama cuni karo mar kharashkii lagu dari jiray baa bajkuulada laga keeni jiray bamba jikula ma jirto gacanta iga baxday qofkii muxuu qaadanayaa 400 oo shilin 2 kiilo sokor dhexda ama goyso 400 kaamka aan joogna 2 kiilo oo sokor ama goyso aad buu dadku in isqashaa joogtaa masaajidadii iyo meelihii
ومدي تاغنيد با ميل توكسي با حد كبح وحن عصنا إن هي أده قوي أوه الرئيس يو إن دولة ده بام بجكولا سدق دق إني لوسو عليه سدق دق إني لوسو عدنا لسو علينين عقبات دي كتلة تحلو مهل دونا ديق ده سمفل إي أي بحيان هاي ده أوهوس أو دعاي أي وحا قارهان أي سيوين أو ساميسي داتك أي نولشو ده كليا كتيرسين تهاي وحيابها أي هايدو بحيان إي آناي ميل كلا وحكا سو قلين سيدو أمر كلا شرحا يو قليف وداتك ميل كلا إيسي وحبكا سو قلين وطاعتم ميل كلا إيسي وحبكا سو قلين دبت لو جرين قناوة كلا يوحو سو ديبينين حولا أو قتعون هيسنين شغاءان هيسنين وداتك عدتك دباتك إي آدو سامينسو waayo waxay ku tirsanaayeen kaliya yaraha raashinka ay soo qaadanayaan iyo baamba chocolate intaas ay isku dirsanaayeen waxay ku gaari jireen bisha si kastaba ha noqotee hadii adeegyada ay hay'aduhu bixin jireen ee dadka qaxootiga ah laga jiray aan dib loo soo celin xilli barakacyaasha qaxootiga ku soo biiray ayaad u tiri badan yihiin ayaa waxa ka dhalan kara xaalad nololeed oo aad u adag aadan abdi abdullahi murtile warbaahinta shabeelle xariiha dadab